korarka gaadiidku wuxuu muddooyinkii u dambeeyey uu noqday ka ugu badan ee yimaada Somaliland, iyagoo gaadiidkaasi markuu xumaado aan la helin dib u dayactir lagu sameeyo sidii mar kale loogu celin lahaa sidii warshaddu ku soo saartay. Magaalada Burco dhowaan laga furay meel lagu dayactiro baabuurta ayaa iyadu noqotay ta ugu dhaqdhaqaaqa badan ee lagu dayactiro gaadiidka, in dib loo soo celiyo qaabkii ay ku soo degeen ama laga beddelayo muuqaalkoodii hore. TV-ga caalamiga Badda Cas ayaa wareysi gaara la yeeshay maareeyaha shirkadda Alnafora, Mukhtaar Cabdi Jaama, oo isagu ah maamulaha xaruntani. Waxaana wax ka weydiinay isbeddelada ay ku keentay gaadiidkii la tuuri jiray marka ay gaboobaan ama ay duqadoobaan. Waxaana hadaladiisii ka mid ahaa: waxaan soo dhaweynayaa bahda Badda Cas 24, waxaan soo dhaweynayaa gacmo furan. Adeeg aad u muhiim ah oo aasaasi ah oo runtii ka maqnaa dalka markii hore waana soo kordhinay. Markaan aragnay baahida weyn ee adeegga loo qabo, adeegga horta magaciisa waxaa la dhahdaa dib habaynta baabuurta la dhahdaa af Soomaali ahaan. Markii aan aragnay runtii baahida weyn ee loo qabo adeeggan, baabuurtan faraha badan leh ee xumaanaysa, baabuurtan faraha badan leh ee dadku inta midab iyosagoo aan waxba qabin midabkiisa ay nacayaan, dabeetana ay meelaha isaga tuurayaan, dabeetana ku daafad abuurayaan iyo caafimaad darro abuurayaan. Markaan aragnay waxyaabahaas iyo sidoo kale runtii baabuurtan soo kordhisay maalin walba soo faraha badan leh, ayaanu runtii ka fikirnay adeeggan inaan soo kordhino dib habaynta baabuurta oo aanu runtii shaacinno. Sidoo kale dee bulshadii runtii baabuurtooda meelaha ku tuuraysay aanu runtii dib ugu habayno oo aanu jeclaysiino baabuurtoodii midabkii uga bedelo, dabkii uga shaqayno, mechanicalkii uga shaqayno, gaadhigii isagoo runtii wakaaladii oo kale ah uu ka baxayo geerishka uu ka baxayo. Markaa waxay muuqatay imaka runtii inay dadku aada u soo fahmayaan adeeggan oo runtii aada ula soo qabsanayaan. Sidoo kale runtii ay aada runtii ay aada u danaynayaan. Imika si intii uu soo kornay adeeggani wuxuu shaqaynayay imika muddo dhan dhowr bilood, uu shaqaynayay saddex bilood meelahaas uu shaqaynayay. Waxaad moodaa inay runtii bulshada gobolka Togdheer aada ula soo qabsanayso baabuurtii meelaha lagu tuurayay aanad arkayn baad arkaysaa inta badan. Bulshaduna aada shirkaddii ay ugu xidhan tahay, shirkaduna aada bay dadka usoo dhaweynaysaa adeeggana. Waxa weeye aada wax badanna ma xisaabina, waanu soo dhaweynaa, qiimo jaban baanu samaynaa, waanu soo dhaweynaa. Dadkuna aada bay ula xidhan yihiin. Adeeggu waa adeeg runtii asaasiya, waa adeeg gobolka ka maqnaa, dalka ka maqnaa, waa adeeg runtii markiiba qofka loo dhammaynayo gaadhigiisa laga shaqaynayo, kalarka uu jecel yahay koblaka uu doorbidayo loogu dhigayo, dabka looga shaqaynayo, wixii runtii adkaa ee daqdiga ahaa markii hore adkaa in loo fudeeyo imika dhacda. Waan soo dhaweynaynaa adeegga iyo bulshada gobolka Togdheer, waana soo dhaweynaynaa. Maxamed Saciid Gaaxan, Badda Cas 24, Burco.